waa maalin kale oo ka duwan maalmihii wartabinteena boqolaal kamida bulshadii laga soo barakeeyay magaalada Laasanood ee gobolka Sool ee Soomaaliland ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeerigaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kuwaas oo laga keenay gaadiidka waaweyn iyo sidoo kale diyaarado ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo anta ay wadada ku soo jireen kuwa gaadiidka soo raacay waxa ay sheegeen in marxalado kala duwan ay kala kulmeen wadooyinka xasa ahaatay uu Ilaah sama keenay magaalada Baydhabo Janaay oo asal ahaan ay ka soo jeedeen bulshadan oo qaar kood warbaahinta la hadlay waxa ay aad ugu dheeraadeen muhiimada ay leedahay in deegaankaaga aad timaado iyo dhibaatada aad deegaan kale aad kala soo kulantay inay farqi u dhaxayo taasina ay ku sheegeen inay tahay mid u baahan in bulshada ay xil weyn iska saarto dhibaatooyinkii Laasanood ay ku waayeen hanta maal iyo sidoo kale naf sida ay sheegeen dadka ka soo qaxay oo la hadlay warbaahinta Jubaland TV ka hamood ma yanaa leen wadan adan lahayn wadan ma ee bamood ma madan irta ana sanka gal yar yar ma gal korto fadho meedo ma ba gal ka tafadhiiso guriga dhaw antay ku wareegsin ka askar antay inta ay daban deerno tan oo ayay horkooy kan irta saari inoo gashi war way nahay beerka ka boodi una geertay hasaari hooy way dhamaadi hooy dadkii way dhamaay hooy dadkii way dhamaay leeyley shibdaani ki la socde una gisadii ha ku wadi idiyashan idiyab kooy ma iritan ka gala fadhaw dad oo wada tuutaysno haan ma wal kan aanu muuqan bilaa in meel ay oo wada tuutaysan madasay walaal muslim baatin yaalka ay qabsado yaalka isiya iyaal ma qabsada soo dhiyeeri ay weere i wado an i kan alis lijay sal dhigi kan shaleebis iyan ilis lijay haan way oo dabsheeni haan kaleen meel aan ka koyn Laasanood la re Laasanood dul baanta le ma artaana walna weele ma isa walma no weelno isaad walma no weelno dul baaday isa wal hadal badayeen way la re ka saara kasaara markii kasaara la arayna meel taas arday nabadgelyo iyo way roogni arday aafmaad iyo walba roogni kasay markii aad dhahni ka hayn hayni qoma diido muddo haddana in qowdan in roonayti muddo ma in qowna wasiirka wasaaradda warfaafinta Ilyas Ali Nuur iyo agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Marwo Asmo Maxamed Isaaq waxa ay sheegeen in soo dhoweynta dadkani ay ka dambeysay ka gadaal markii guddi uu saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isla marxantaasna ay ka shaqeeyeen sidii dadkani loo soo dhoweyn lahaa inkastoo ay jirto baahi iyo xaalad caafimaad oo dadka qaarkood ay soo wajahday haddana waxay sheegeen in ay la tacaali doonaan meel kasto ay ugu keenaan in lagu baxnaaniyo dowladda Koonfur Galbeed kaalin weyn ka qaadatay waa u mahadcelinaa guddigii madaxweynaha magacaaway oo maaragtay dadka xagga ka soo nidaaminayo wasiiradii iyo maaragtay maama Aamino aaday u mahsan yihiin kaalintay ka qaateen ayagana nidaamintaas dadkaas maaragtay la nidaaminayo ay soo diraayaan way ku mahsan yihiin waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay'adaha caalamiga ah oo maaragtay ayagana ku hoolan anigoo maaragtay kala magacaawaynin dhammaantood ayagoo isku wada duuban ayagana way ku mahsan yihiin hay'ado badan ayaan u jeeday aan arkayay qaybta caafimaadka saas oo kale dhammaantoodii bulshada wax maaragtay kala maqan ma lahan oo isku wada duuban yihiin geeka meel raay wasaaradda haweenka tiim ku socdo aan oo kuri agaasimaha wasaaradda actinshe dhiniga midigna istaagan agaasimaha waaxda caruurta iyo litaliyaha dhiniga haweenka iyo meel raay caruurta in istaagan yihiin meha boqonayeen xaruntii oo dadkii laha ku barakeeyay Laasanood ya geeka intanka koyni runtii walwa hawa dhibaato noonin saameyti waan eedna un ku xugno wasaaradda haweenka oon ku horeyt wasiir fahiim cusmaan cumar yaana geeka jeelada lahayd intii la roogta laakiin arrimo caafimaad ama maqon yaa meel eraay ka dadaali doonta intii baahiyaalka meel eraay haweenka kaamil ee intii roogan iyo caruurta intuna ka fargareyna maxamed aadan socdaal TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland magaalada Baydhabo Janaay.